tnwanaagsankusoo dhawad barnaamijkeeni wararka soomaalida iyo kuwa caalamka haiaad ku usub tahayjgamr ro muuqaal kana qayb qaado dibuhiska dalkeen waxaa magaalada muqdisho mar kale kulan dhexmari doona wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble iyo mudoga musharaxiinta kulankan ayaa la sheegay inuu noqon doono mid daba socda kulankii labada dhinac horay u dhexmaray hotel dikaali kaasoo lagu gaaray shiisaseed arakawararka warsidaha hors xodmeydiya ka helayo ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in wad hadalkan noqon doono kuwii lagu gorfeeyay doorka musharaxiinta ku yeelan doonaan kulmada loga hadli doono dhameystirka heshiiska todobai tobanka sebtembar ee labadi kunlabaatanio koodii madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ku gaareen magaalada muqdisho kulamada re-wasaaraha madaxuleedkiisu dhamaaday iyo midooda musharaxiinta ayaa aha tallaabo siyaaseed wax ka bedeleysa hab dhaqankii lagu yaqaanay wasiirka koowaad ee xukuumadda tan iyo intii la magacaabay kuwaas oo ahaa inuusan go-aan siyaasa la gaari karin dhinacyada khuseyso in dalkan uu aado doorasho wada ogol ah beesha caalamka oo kaalin weyn ku leh dib u soo kabashada dalka soomaaliya ayaa aada u soo dhaweysay kulamada raswasaara roble iyo mucaaradka iyadoo ku dhiirgelisay inuu qaado tallaawooyin wax ku ool ah oo wax ka bedeli kara halka ay xaaladu hadda taagantahay madaxweyneha xilkiisa dhamaaday maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa soo dhabeeyey heshiiska ay horey u gaareen rwasaare rooble iyo musharaxiinta lama oga talaabooyinka xiga uu qaadi doono madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo haddii rwasaaraha koowaad heshiisiyo aan la isku ogeyn la gaaro siyaasiyiinta xilka ugu sareysa ee dalka usharaxan shirkan wixii kasoo baxo wkala socondoontaan horsocod mediya aduldmo dhanka kale magaalada boosaaso waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday awaabul isku soo bax ka dhanac maamulka madaxweyne saciid cabdulaahi dani balse ciidamada amaanka ayaa la dejiyay gooba hor leh oo ka tirsan xaafadaha magaalada si loola socdo dhaqdhaqaaqa dadka amar kasoo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka puntland ayaa lagu joojiyay isku soo baxyada sabab la xiriirta xaalada labakacleynta xanuunka covid kiisas kala duwan laga helay gobolada maamulkaasi hoostaga dadka ayaa loogu diiyay in skusoo baxaan qofkii lagu qabto maamulka wuxuu sheegay inuu maxkamadeynayo maadaama amar lagu joojiyay isku soo bax uu salka ku hayo fajignaanta faafinta covid ciidamada amaanka ayaa xiliyada haweenkai baaraha gabaarida iyo dadka la socda si ay u ogaadaan dadka saaran iyo dhaqdhaqaaqa isku socodka bulshada waxayna samaysteen goobo ay ku hubiyaan boosaaso waxaa horay ugu dhacay dibadbaxyo inta badan ee ku saabsan diidmada lacagta inkastoo ee haatan wararka soo baxaya sheegaya in hay-adda ammaanka ee ka war heleen awaabul isku soo bax ka dhan ah madaxweyne saciid cabdulaahi dani baraha bulshada ayaa labaatanio seddexdii febrwari labad kunko tobankii lagu baahaya magaalada boosaaso uu ka dhacayo dibadbax ka febryo lagu taageerayo madaxda dowlada mudaxileedkeda dhammaaday loonaga soo horjeedo madaxweyne siciid cabdulaahi danintasayaa kusoo gabagabeynnaa barnaamijkiina wararka soomaalida iyo kuwa caalamka badlan hadii aad ku cusubtaay janalka waxaan si sharaf leh kaa codsannaa ina janalka sir saartaan muuqaalkana aad laag saartaan si aad usoo gudbino warar kale oo degdeg ah